هلا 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 اصحابي والسلامية ايان وحا اذن كإلالي اما اذن كيري انيقو تاكسي سارن اما قاري سارن ان ان اذن صوت دوبة ان شوي قد دقن ان نيروبي سيقر قدن تهي ان سليو وانك صوت بحي وحا مصعدة يلي قام ايميلها سا مصعدة ان شاء الله واجع على انيقو ميلة كلاسي مرايينا اذن صوت دوبة لكن ان نيروبي شوي قاس قبو بي كترتا كل أنا ورت نيروب وأكو هايستا نيروب يدد وناكسن شوي وناكسن مقالة قروح بضن أورجانيك أنت وأكو هايستا كا إن أصحابها أنت يماذا قربها كي يماذا سد قلدن نيروب واستعماله إن وحيدين كدي جيا إن أدس إلى لسان أو أدتك إن بني آدم نمذود إن أدس إلى لسان سو أدتك إذن كون لصورة من أدلت جنتهين واضح حد سميسان إن أد ان dadka u timaadaan xogaa kibir iyo isla waaweyn in ala soo gashaan qof walba qofku ka isla waaweyni badan yahay uu ka jahilsan yahay sidaas darteed baan waxa idin ku sheegayaa dadka qurbaha ka yimaada diyaas baraha een aniga faarixinka lama hadlaayo bas faarixinka ayaga isku filan ayaga wax isku sheega aniga waxaan la hadlayaa maana wiifta een minion women een geesiyad een koko kulligii oo dhan baa idin la hadlayaa aniga am so proud inaan Nairobi joogo een ina ka soo tagana ma jecel run ahaantii soo waxay jecelaysiyo in fariisiyo wa home qofka Nairobi jooga ma dareemo inuu qurbo joogo laakiin Afrikadaas kale qofka jooga uu dareemaa inuu qurbo joogo sidaas darteed waxaan rabaa inaan idin ku sheego een in aad markaad wadamada timaadaan soo jiidasho aad samaysataan wajiga fiican aruuraha dalxiisisaan kulaad soo far intaan hadlay wax badan ayaad kororsateen بري إن شاء الله بمباسا وصعدا بمباسا بمباسا آذية إن بيج كا بمباسا يكشدن تهاي حال كاسي يباكيني كا يكشدن تهاي يا بنا وريق إيو مين عادو كلول بس كلول كا مباهانا يو حان ربا وحوغا إنرجيغا بدن ويقو جري إيو برورتا إيو حوغا إيو قشن كي إيو كلاي ما عرقتي عمتا دي هاي إن فاتك إنا نسكا صعدقو مركا تاسان ربا إن شاء الله een halkaan waxaan kala oga hambalyeynaya een aniga rag badan oo guursada jira marka qaar baa hada jiga looga dhiibay een gudoomiyaha maxaa dhaa gudoomiyaha degmada walba samtin soo sheegi doona laakiin ninkaasi waa ragaygi 15 kayga nin buu ku jiraa een noqaris marka reebanaadro ninkaas ii soo dhaweeyay waxa la waaway kolay dumar waxba uma ogola ragu een in gabdhaha la siiyo kuraasta een waa fiicnaan lahayd mar waa ka xumaaday waxaan isiri way gabadh loo siin waayay kursiga een waa cali mahadi kursiga la siiyay een waxaan jeclaa ubax saalax in la siiyo markaa runta ka hadlo een waa gabar min ismaha inuusan cali mahadi u qalmin kursigaas uu qalmaa een cali mahadina waa ex-kaygii hore ragaygii igu guursaday buu ku jiray een intaa u sii dhaafi maayo laakiin kursiga waxaan jeclaa in een la siiyo in ubax la siiyaan jeclaa soo gabar baa kursiga ka dhimatay in gabadha gabar lagu bedelay ahayd laakiin faarixinkiyo life life kaligiina isku koobay waana laga fiican yahay kaligiina ma ahan qabiil walba soomaali ah gabdhaha soomaaliyeed waa lagu tacdiyaa minis ubax saalax aniga heshiis ma banihinba laakiin xaqeeda haddana inaan u doodo waa jeclahay waxay xaq u leedahay la siiyo xuquuqdeeda because waa women because anagu waa dan women nahay labadii afka isu duubaysaaba midda kale waxay jeceshahay inay xaqeeda ka duudsido laakiin sidaas darteed anigu I'm not like this aniga qofku ama iyadu waaba walaashay eh qof aan walaal ila ahayn iyo qof kalaba waxaan jeclahay inaan dumarka mar walbaba xuquuqdooda ragga uga dhiciyo haddii kursigaas aniga laygala tashan lahaa cali mahadi asagaa ka galgal roon baan dhihi lahaa laakiin kursiga ubax la siiyo laakiin faarax inki kursi nooma ogola annaguna ma wada soconno uma wada joogno oo iskuma xirnin oo iskuma hadalno isma kambeyn garayno oo isma dhawaaqno gabarba gabadha kale ayadaa ku seexanaysa marka haddii kale lagugu magacaabay kursiga congratulation baan ku leeyahay anna waa dadaalaysay gabadhuna waa dadaashay laakiin I hope inay nimankaas haysta bana xamar madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa kolle waa sii socotaane inaad gabdhaha waxba uma quurtaan kolle badan inaad gabdhaha dhaqaalaysaan oo aad u ogolaataan xukun gabdhaha soomaaliyeedna waxay idiin sheegayaa
وادوغي دونتان ان شاء الله كلمتهن انا واسعن دوناني دون ووري وحان ولا غبي خي دونا ايدو كاداد اسكو دوبنان ويدان اما مدحويني اما ان كرسي اما ان حلدبان اما وزير من ما هليسان لكن واخا واخ كو هلي كرتان ان اسكو دوبنتين مركا استريرا اسريفا استيلا اسعايا واخا دونتان اسدها لكن قبلها الصوماليه وحيد كولا ترينايا ان اسكو دوبناتان وليو مكا جوغوين كرادينيسان ان كنت بنت هذاشه ان مد خلكه هيسه ان كلغينو دن ان نقطان كوس لاغاما مارما وين سرير والبابا عركه تمادا سرير والبابا دي عركه تمادو بار حنكيغا ان سارن لدهوريا ان سيبا متقناي تدات غبد وخيدا وديتي اد اني متقنا خي غوسو دورنيسا اي بليف ان امير ودا غاري لهيدين لكن دد وخاس كجيره متيدين وما سقطان ان مد والبابا مد كلا لاغا وركينايا دقن كو خي ربا غبد فيعن انو غبد فيعن كو ديرو ان دقنتنا وي قادتا غبد دريخدا فريدان وا ديدا marka intaas waxa idin ku sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeedow inaan qabiil lahayn inaynu noqono gabdh isku duuban wax rag waa ka shaqo badanahay biyaanasli maanta markaan arkay calimaadi oo maanta wiil rabeediyana laakiin la gabadhuna waa gabar rabeediyana laakiin waxaan jeclaa in kursigaas wax saarna siinayo waa jeclaa madama ina ay ka dhimatay Allah u naxariistay ina Cabdullaahi Asad in ila saarax la siiyo baa xaq u lahayd because gabar baa iska lahayd soo daa xil dhibaankii gabdhii u diideen oo sirku u diideen oo gudoomiye degmo u diideen oo meel walba u diideen oo meel walba gabadhinnaan kor inay ka xishoodaan waxa gabar ay leedahay kursi gabar ilaahayd in gabar la siiyo xaq u lahayd anigu wixii jiraan ka hadla in haddii xanaaqdan iyo haddii farxadaan I don't care MS ba laydaha freedom to speech baan u hadla in xuquuqdaan u hadla ay wish in codkayga oo soconaayo qofkaan dhono waxas waa qaldan yihiin inay shaqeyso in waxaan u shaqeyn doonta insha Allah cadaaladdu si kasto loo daboola marbay soo baxdaa marka way dhacday hadda wax si kastaba ha u dhacday marka waxaan ku leeyahay congratulations Cali Mahdi in xilka aad qabatay in rebrandirna way u sheegayaa wariyaha X-kayga weeyaan dhaqaaleeyaa laga xishood taajka ciyaarta ka daayay rebrandir oo idinkii taageeri jiray iyaga xishoodaya anyway waan salaamayaa waan ugu MMS-a channel-kayga hadda daawataa subscribe saara thumb up saara in share gareeya bell ka saabsada meel kasta joogtaan waxaan idin leeyahay love you nolosha idin wacnaato peace and love dumarkana waxaan leeyahay in maadi rayaal sida isu dhaama maamooyin oo sida isu dhaama nin aan ku rabinin caruur raadintiisa iska daayay nin aan mutaqaanayto walaasha qaba life life-kiisa iska daayay nin gabar Soomaaliyeed qaba mutaqaana guursigiisa iska daayay wax badan baan ku sheegayaa gabar Soomaaliyeed ay waa kula talinaya madama aan maarad ka waayay aragsanahay marka iska ilaaliya iska hee iska ilaaliya qaladaadka nolosha is hagaagsan raadiya aniga meeshaas aan joogaa insha Allah waan idin salaamayaa waan idin jeclahay noloshuna ha idin wacnaato maalmahan waxaan ku rarnahay nimanka kibray oo magaalada Nairobi jooga oo wadaadada ah wadaadada waxaan rabnaa inay hanbal noo noqdaan marka ay arkaan dumar hadaan ay noo istaagaan marka wadaad sanka noo taagay guriga gabadha joogta ma iloobo gabadha guriga joogta haday jafjaf ilaayda dhiraada wariya kuintayadi maanta maxaa marka hada diideen idinka idin taala laakiin waxaad meel ku gaari kartaan waa isku duubnida yaa isku duubni waa meel lagu gaaraa isku duubni waa horumar lagu gaaraa isku duubni waa lagu tashadaa waan salaamayaa waanu MMS waxaad leeyahay salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh